بسم الله الرحمن الرحيم رنتي وحا شرف وين نوعا وسارة دهان يدو لغو قدو جريو سيداد كور قبطان وسارة دعاف ماتكو لغا صوب بلابو بشي فبروري اي كو جرتي هيغان بوراء سيدي مدحوينو وقل لواقعي وقل قايب قلاي ان وحي مالين تا كدن بيا ايربوتكا ان توس لولا شقايو وسارة دعاف ماتكا هاولو دينا دعاف ماتكا يقوب كستبه چوغا waxay mar walba diyaar u yihiin oo dugsoontii qolada front line ka hore ama safka hore caafimaadka ayaa waxa weeyaan qaybaha ugu weyn ee la qabanayay qayba kamida ayaa maanta goob markii hore waadinkii ogaayo waxa socday stationka weyn ee dadweynaha laga hadlay 4 milyan ee Soomaaliland goob kastaba oo communication ka wasaaradda ku dhex taalay saaka waxaan daah furayna ciidankan gaarka ah ee Rangerska ama sidii ciidamadii booliskeed u taqaaneen RUD oo kale ciidankan waa RUD iyo kale waxa weyn qaybaha buufinta qaybaha wacyigelinta oo meel walba saaka garaaci doona saaka roobka inaga soo dhex galay waxay halkaa ilaa iyo dawladda hoose halkaa iyo dhinac walba magaalada inay u soconayeen ayay ahayd laakiin saaka roobka ayay inay yar xanibay hawsha halkan laga qabanayo wasaaradda caafimaadku ka qabanaysana waxa weeyaan waa fayadhowrkii iyo nadaafadii qaybaheegi kamid aha oo koortigista oo waxa ugu muhiimsana anagu aad ugu mahadcelinayna maanta aad arkaysaan agaasimii madaxtooyada aad arkaysaan haafayoko waxa noo keenayna ay tahay amarkii madaxweynaha oo ah in wasaaradda caafimaadka waxay idin tiraahdo aad maqashaan ma aha ka shaqeysta meelaha qaarkood waxaad moodsayn boorar iyo iska dhaji waa mamnuuc board la iska dhajiyo wasaaradda boorkeegu baa soconaya oo hadday tahay fariin fayadhowr hadii ay tahay ma aha in laga shaqeysto oo laga faa'iideysto waxaan u mahadcelinaynaa haafayoko sida haafayoko imika u qaadatay amarka halkaa u timid oo kale weeye maxay waxa weeyaan yaa ka mas'uul weeye waxan fariin yar oo khaldan hadday dhacdo khalkhal baa dhacaya waa sababaha wasaaraddu leedahay wixii fayadhowr iyo nidaamka ee aynu marro xeerarkeegana aynu marro marka habka ay noo martay ama waddo waa amarkii madaxweynuhu bixiyay qayb kasta wasaarad kasta dad kasta waxa laga doonayaa waxaan la taakuleynayaa maanta waa waxa weeyaan coronavirus kaliya 19 kaana waxa weyn waa cudur ma aha wax kale shalay madaxweynuhu wuu nala hadlayay wuxuu nagu yiri dabiibka cid baa loo daba taagan yahay magta ayaa hadii ku roon yahay xeerarka kale wadaadka loo daba taagan yahay saaka waxay taagan tahay kala fogaanshaha iyo marka la yiraahdo maxay ahayd faraxasha iyo in kor loo qaado talooyinka ay caafimaadku bixinayaan wasaaraduna waxay heshay khubro aad u fara badan CD-ga Mareykanka dadkii joogay baa shaqadoodii ka yimid dhaqtarka halkaa joogay imiga CD-du ka yimid wuxuu uga yimid wax kale ma ahayn nin walba waddankiisa buu taakuleynaya Dr. Qayaad waka marka khubro ka dhiman wasaaradda caafimaadka saaka ma jirto haddii laababkii tahay iyo haddii gurmadkii tahay marka waxaanu jecel lahay in sida madaxweynuhu faray wasaaradda caafimaadka toos loo taakuleeyo in hadalada lagu noqo warkay saarto waa sida loo qaadanayo China imigu wax kale kumay guuleysan amar kala qaadashada ayay qaateen anana waxaanu jecel lahay war faraxasha ayaan intaas soo sanadoodii lahayn maantana waxaan leenahay dadweynuhu kala fogaada war dadweynuhu kala fogaada waxa looga jeedaa wax kale ma aha imigu waxa laga yaabaa hadaan halkan sameeyo mid kale halka iga yimaado hargabkii ama wixii kale aan qabo uu qaadaya qofku marka ujeedada horta inuu fahmo sababta loo leeyay kala fogaashaha afarta qodob ee halka ku yaala uu weeyo in la kala fogaado faraxalka haboon adigii oo la socda fariimaha caafimaadka marba way isbedelaysaa ma aha meel mid kale taagan marka waxaanu jecel lahayn in cududa caafimaadka ee had iyo habeen taagan 48 saacadood ba halka way taagan yihiin way soo jeedaan marka aynu u mahadcelino una duceyno Ilaahay inuu ku taakuleeyo dagaalka ay ku jiraan wa salaamantii